mudaharaado lagaga soo horjeedo maamulka shirkadda carbeed ee DP World ee gacanta ku haysa dekedda Berbera ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Berbera sida uu noogu soo waramayo wariyahayaga Sadiiq Carab. shaqaalaha ka howlgala dekedda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee dhowaan xukuumadda Soomaaliland ay ku wareejisay shirkadda DP World ayaa maanta mudaharaad iyo banaanbaxyo ka dhigay magaalada Berbera, iyagoo shaqaalahani ku mudaharaaday shirkadda DP World ee la wareegtay dekedda magaalada Berbera. Sidoo kalena shaqaalahan mudaharaada uu warbaahintu wax ka weydiisay asbaabaha u mudaharaadeen ayaa sheegay maamulka cusub ee dekedda magaalada Berbera la wareegay ay ka jireen gunnooyinka iyo xoobihii ay ku shaqan jireen, iyagoo sheegay in maamulkaasi ay ugu cago joogleeyeen shaqaale uga yeedhan doona dekedda Jamaal Cali ee magaalada Dubai. Xukuumadda Soomaaliland ay warqad ka haystaan waa sida hadalka u dhigeen shaqaaluhu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa farsamada saaka markaan u tagnay iyo shaqadii waxaan wakiildi maxay tolay maareeyay dekedda carabka ahaa, waxaan doonaynaa lacagtii containerka iyo tii in percentage-ka xaqiiqda ah shaqadii ma hayna guri iskala dareera, waxaan ka haysanaynaa shaqaalaha ku shanabeen ajnabiya iyaga ajnabiya ka shanabeen marka dowladda waxa leena 4 ilaa 5 saacadood gudaha haday ka soo jawaab weydo waxaan samayn doonaa talaabo dadkaad arkaysaa waa dhalinyaradii ka shaqayn jirtay dekedda weyn ee Berbera siiba waaxda farsamada loo yaqaan, qaar ka mid waa santareladii, kuwani waa kaalbaradii, waa weeshashkii, cagafyadii, hayfiniyutigii oo dhan liftariskii, waxaan na qabsadayna waa carab iyo daabshiil 4-2 saacadood haddii ay dowladdii aanu Soomaaliland 1992kii oo dekedda Berbera ku wareejinayay haddii 4-2 saacadood wax kaga qaban weydo dub baanu carabta uga qabsan doonaa Berbera annaga yeelan doono ashaad soo gelmay. Haddaanu nahay darawalinta dekedda Berbera in badan ee waaxda farsamada in badan baanu la soo jiifnay jabiye eedaad walba, maantana carab baa la keenayaa waxaanu aqbalayna maaha dagaal baanu ka taaganay dagaal, imika inaanu guryahooda ugu noqonaanu halkaa ku wada laynamaala wareegay berigana la wareegay, waxaanu yeelayna maaha, waanaanu ka dagaalamaynaa, waanaanu ka xaajo qaadanaa nina nina isu daba taagmayna Berbera. Saaka shir baan ku lahay waaxda wareeshka xagga dambe. Ninka la yidhaahdo Ibraahim Xanaadi ee haysta DP World, maareeyaha DP World, waxaan nagu yidhi shaqaalaha maliyiin 500 haddii aan nagu shaqaynaynin adeer kuma diba ii joogaan yaranaya Jamaal Cali aan ugu yeelay maanta halkan igu imanaya haddii aan maliyiin dowladda waxaan kula heshiiyey jahannamina ugu shaqeeyaan tabta ayaan kula soo heshiiyey haddii aysan igu shaqeyn waayaan waa iska dararaysan dhibaatadan haysta waxbay madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa haddaanu waxba haddaanu talaabada waxba ka qaban waayo waxaan u sheegaynaa inaan DP walaalka joogayni bara saabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo warbaahintu wax ka weydiisay mudaharaadka shaqaaluhu sameeyeen ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa saaka qayb ka mid ah dekedda shaqaalaha dekedda iyo qoladii DP World ayaa luqad ahaan isku fahmi weyday, laakiin sayma insha allah oon soo gabagabeynay guddiga soo saareen arrintii aan ka wada hadalnay arrintaasna waa dhamaatay. Ilaahay ma jira wax shaqaaluhu la xiriiro in kale anagu ma aqoonsanin wax shaqaalo la xiriiro meesha nagala soo baxay ma jirto, laakiin sayna ma yarro dibadda xushad ka sameynay oona fixinay wa shaqaalaha dekeddana weli si ofisha ah looma wareejiyo, marku madaxweynuhu yimaada si ofishala loogu wareejiyo imikale tambi waxaa u socdaa
sidii loo trainin gareyn lahaa shaqaalaha inuu socoto. Istiqaar Cabdi Sulaymaan, Telefishinka Caalamiga, Kalsan TV, magaalada Berbera.